الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكم هو ساتر سوبر كوليج اونلاين ديبارتمنتي ان يعني هو جامعة عبد النور او يدين لك اللغة الانجليزية قد لا يرادو ان لغة الانجليزية قد تكون روحا يدين لك جري مع المعلم محمد حسن حاجي ان ان شاء الله هلكي من كتب شيء يعني خاصي وضع يا مبرت كتب شيء يعني خاصي بلا بيا ان لكن فيديو غني وفيديو سو انتراكشن ابو هردعوة لغة الانجليزية ويسوك الشكلين يا هاوك قابك لغة الانجليزية لو برنكرو iyo waxyaalaha soo wajaha dadka luqadda baranaya iyo caqabadaha ka yimaada fiidiyowgan isagu waxaan u talagalay keliya dadka luqadda ingiriiska baranaya inay fahmaan hababka iyo qaababka ay luqadda u baran karayaan ee u sahlan ayaan ugu talagalay insha allah waxaan jecel lahay inaan dadkaasi inay ka faa'iidaystaan qaababkan oo ay isticmaalaan waana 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 iyo wax sheeg weeyaan dadka luqadda baranaya ayay u tahay weliba marka qof walba ku baranayo waxa loo baahan yahay hababka aanu sheegi doono ama qaababka aanu ku sheegi doono insha Allah hadii la yiraahdo inaad raacdid oo ah qaab ku anfici doona hadda luqadda baranaysa marka video introduction ka and video introduction waxaan uga bilaabmayaa halkan waxaan uga bilaabmayaa and waxaan ugu horeeyaa waxa la yiri before our topic we need to answer this question inta aan bilaabin mowduucana ama mowduucana ka hor waxaan u baahanahay inaan ka jawaabno su'aalahan su'aasha waxa la oranaysaa what do we need What do I need for a language? What do I need for a language? لغات محارقة بعنا لغاتانو. And how can we learn English language? سيدنا بركنا لغات إنجليزية. لاش تحاول نرى سيدنا. Why do we learn English language for a long period of time? And سؤال قادم هو نقول واه. What do I need for a language? محارقة لغات بعنا. هرت لغات محارقة تصدق فائدة. محارقة لغات كفائدة ساب. محارقة ترسا فائدة كبر دابا. لوقت مركز فائدة شهادة أماد قرأت فائدة لوقت أي كولة هاي أيات لوقت برشدة إذا أما برانكرتا أما برشدة برانكرتا مركز أيات برانكرتا مركز أبدأ نغنى باللوقت فائدة إنو لا يتايوح أويان لوقت كو قفكو إنو حق كسو بندقو حق ومركز هايو إنو كو بندقو إنو حق وربي كو هلو أو حق كو هلو أما كو فهمو إنو داد كو فهمو إنو داد حقو شاقو إنو داد حقو شاقو إنو فهمو aan kuwa dhan xasuusan waxyaalaha faa'iida ee luqadda u baahan tahay haddii luqad aqoonin ama aad luqad ku hadlin dad ma fahmi kareysid ama dad wax ma sheegi kartid ama dad labanaan kareysid dadku waxay ku wada nool yihiin oo ay ku wada joogaan waa luqad aan dad kastaana luqad bilayeen qof aan luqad lahayn caalamka ma joogo kuma noola haddaba qof markuu luqad koowaad baranayo ama baranayo luqadiisa koowaad ama luqadda waddankiisa koowaad laga hadlo ama luqadda markuu dhasho ka bacdi uu barto luqadda qofku dhibaato kuma kormo isagoon ogeyn mubartaa dadku waxay dhibaatooyin iyo carqalado iyo kala kulmaan aan cawaaqib luqadda labaad markay baranayaan ama luqadooda luqadda aan markay baranayaan aan sanadna hadda luqadda ingiriisigu waxa noqotay luqadda lagu barashada badan yahay ama dadka duug jooga ay luqadda ugu badan yihiin ee la yaqaan ama dadku bartaan adduunka meel kastaana waa laga hadlaa ama waa laga bartaa waxa luqadda waa luqadda ingiriisiga luqadda ingiriisiga dadku markay baranayaan waxyaalo badan bay la kulmaan ama dhibaatooyin badan bay kala kulmaan marka bal si aynu u dhibaatooyinka ugu badbaadno dadkeena hadda rabaa inay bartaan waxaanu doonaa inaan ka shaqeyno bal qaabkan qofku baran karayo si uu luqadda u baran karayo inaan ka shaqeyno su'aasha labaad waxaan rajaynayaa how can we learn English language oo ah qaabka aan luqadda ingiriiska u baran karnaa ama sida u baran karnaa luqadda ingiriiska loo baran karaa siyaabo badan loo baran karaa aan xaalad ugu muhiimsan horta luqadda waxa ugu muhiimsan marka luqad aad ku isticmaalaysid luqad sida waa xafka laga hadlo waa xafka afka laga hadlo maaha wax gacmaha laga isticmaalo wax lugaha laga isticmaalo wax madax laga isticmaalo maaha test kaliya afka laga isticmaalo qof hadal koorna saaxiib hadal koorna hadal koorna hadal koorna waa inta marka luqad waa inta madaxa luqad inta tahay dadku wax ugu muhiimsan waxa weeye marka luqad baranayaan inay sameeyaan waa inay ku hadlaan ama waa inay ay afka isticmaalaan laakiin xabdarro iyo aqoon darro darteed dadku ma afkama isticmaalaan waxay isticmaalaan gacan waxun bay qoraan waxana waa akhriyaan luqaddu muhiimadeeda koowaad ama waxa la siinayo mudnaanta koowaad maaha akhris iyo waxa loo yaqaano qoraal ee waa qofku inuu dhegeysto iyo inuu qofku ku hadlo labadaas ayaa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay qofku markuu luqad baranayo inuu labada diirada saaro ama uu ahmeyd saaro ama labada uu si gaar ah u weerayo weeba gaar ahaan markuu qofku luqadda baranayo waa inuu speaking-ka iyo ku hadalka wax loo yaqaan uu aad u weerayaa si gaar ah iyaga uu weerayaa ayaa loo baahan yahay luqadda aad baranaysid kow luqadda waa inaad ku hadasho waa isticmaashid ereygaad baratid waa inaad isticmaashid
سؤال شخص تعالى رأينا سواي do we learn English language for a long period of time لغة ده محنو برنا مدة أو ده وحنو برنا طريقة ده نمر لهم بناء قلنا أما هاب كل لغة ده نمر لهم عين أيه نخلنا أو هاب كله أيه نبهانين أيه نبرنا لغة ده لما برتو سيد عميلك لما برتو هذا ده علمي برنا علمي كابيت كذا برنا يو يوم ما هاي نان ما أنت نفقد المرض هو كابيت روح حتى بني ساب بطن هبل حتى بني ساب بطن كا كذا تابني سادان له وحلا عن كابيت كفاية ميت فيه هدي أنا بطل فرت صار وأنا كم بعد ثمان ثلاثة جيل سنة أراني لو قدنا ما هاي أنا فرت حقوق رتب ماها ولد كده وافقة ساعة سماء أنا أرجع تلهدي بقوية وافقة تلهدي بس كله ما كهدي أنا سيد كمبيوتر أما أم برا لهذا لو قد برتو مشكلة بينه وأنا ساعة ما كا الميلة كان يستوي برتو لو قد لون برتو لو قد كلي واحد حاجة سمعنا وافقة ثلاثة بشرة الصومالية أما رتب تدخل لو قد يعني كلكم ما دبلتوين أما برنك رواية واحد كلام ماها كلي واحد خلدان طريقة خلدان riqadi loo baahan yahay ku hadlaan ama ay isticmaalaan afka oo ay luqadii practice kareeyaan bay sameeyeen waxay sameeyaan kaliya way qoraan buugii ka buuxiyaan qofku de marka luqad baranaysaa luqadu buug ma baahna inaad ku qorto waxba kaliya waxa baahan tahay inaad practice ariga ariga soo baratid bay inaad afka tiraahdo kooda oo ku dirtid ariga isticmaalaysid maan kasta and that's me said have your food or common lama ka baranaysaa laakiin hadii aan waan tan soo qaato buug waan ma leeyahay ariga magrabo ku buuga ku qoro debuugu hadhowto qalbigeega ma aha oo dadkii ila ila tagmaayo mana qof laadiyo buug ila hadli maayo buug wax ku qoran sabay ku qorayaan xaqay soo olayaan uu ka lumi karo way way kartaa marka sana kuma socdo marka luqad baranaysid ma aha inaad luqadaada buug ka buuxisid ama kaamitir ku shubatid ama meel kale magaranaysaad ku deersid ma aha كلي وحلو بهاي وحوي يناد استماش ترجع أفكر استماش قط كل هذا الشيء وهذا هديد بالو بهاي وقومهم سني واتاس هذا بقى بلغنا في ذي كنا learn a new language بالي it's not a matter of acquiring set of rules فرشة اللغة بالصبي ما هي قفكو إنه كسبوا أريه يشروع يقوانين أصوب I'm building up a large vocabulary أما أول سو أريه ديسا أو كريو ريدستا ما ما كان لغة سبرن لغة هرة تقانية إن الشروط هي قوانين يحلون على أساسها ما ما بها كل واحد لغة بها لغة دوا برانيسا براسكرا ريا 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 لا ريا شدو براسكرا سوسارهان and هدي أنا وان ما أنت صابرت ريا boy أو ويرة أنا صابرتو and وان بوكو نوت كريو أما ورقتك قرا وان حافظ إسكرا هذا حافظ دي أنجي بوك حافظ ده عندي وحافظ أنا سوق إسكرا هذا أرجع ويل محيط لوي هذا اللي يقوله أهر ما أنت صارك بوك كنت هل وان الله ونورنا يعني هذي لكن أنا استعمال لها وان مركي لا يدقي مركي كل حتى مركي وان براكس كرين لها وان استعمال لها وان لنا بوي محلها ويل بوي محلها ويل ويل محلها بوي بوي وان محي ويل أما سي لغة الصومالية وانا قناة إنجليز كلمة قناة لكن لغة الصومالية يبقى سوبر أكسكرين يا إريجي أنا سوبر تي وسوبر أكسكرين يا وما سكوت استعمالها يا سبحان الله هاي كاسوا بوي كانوا بوي أنا بوي بنا هاي هكا بوي بمرأي بوي بمرأة هم مرأي بوي بسوس هذا بوي بإيمان يا بوي بتسمي بوي بسد لي لو بوي بسد لي يا خلاص ممكن استعمال كرام وبر أكسكرين كرام إريجي مركن إريجي برضو هذا هو هالك إريجي كريان برضو هذا إريجي سوس استعماره إريجي لغة هم بنو هالكريجي لكن هذا أنكو قرأ بوجهان لغة هان ومهر جرين أرجع سن لغة هان إيه أنفتح معي وحنا إيه ترى معي لغتنا إيه معها حلا وحي ترى أنفتح and مركا هل بخل لغة دو مركا برنس وقهر قهر كم صار اللغة the teacher is 40 should not be directed at informing his students about their language معلك تشوف ليك سيد ذلك سماه كري إني كويت أنا ذا نقفك معلك إنه أرض وغش يا باب أنا أوبر لغة خبره ما ذلك سمعت كويت أنا ما waxa loo baahan yahay but enabling them to use it inuu u ogaado inay isticmaalaan luqad inuu isticmaalsiyo oo luqadii uu u baray ama u dhigay inuu u ogaado inay isticmaalaan ama inuu isticmaalsiyo oo ku qalqalay inay isticmaalaan oo ka kasbado inay luqad ku hadlaan oo ay fakaraan waxa ay barteen a student's master of language is ultimately measured by how well he can use it not how much he knows about it cabirka lagu cabirayo qof ama arday luqad heerkiisa luqadeed maaha in lagu cabiro how much he knows about it intee lagu yaqaan lagu cabirmaayo waxa lagu cabiraya how well he can use it intee lagu isticmaali karo qofkan luqadda qofka uu yaqaan ha yaqaan inta ka isticmaali karo waxa ka isticmaali karo xoolaha ka yaqaan
marka intu ka yaqaano ee bugaag iyo gidaaro iyo meel ugu qorqoran kama yaqaano wuxuu ka yaqaanaa inta marka uu ducaynu isticmaalo uu isticmaali karayo ku hadli karayo inta qulu ka yaqaano akhir kama yaqaano wixii kale waa yuclan fi tusaale ahaan learn a language baa barashada luqada isleg waxa weeyaan ee child ilmo yar try into suday inuu fadhiisto creep gurgurto stand istaago walk socdo finally run and finally run ugu dambeyn u ordaba n marka waxa muhiimaddu waxa weeyaan qofku luqadda marku uu baranayo marku warasa waa fadhigaas uu qofku fadhi baranaya mana ma fahmo luqadda waxa baranaysa inaad fadhi barataa si kale maaha qofkan isagu qofkan wuxuu doonayaa socod inuu togu doonaya soo maaha ama luqadda inaad si fiican ugasha doona soo maaha marka isagu brosedu soo maray fadhiya gurgurashaa istaagida marka dambe hadda qaatina soo maray hadda brosed ma soo barato inaad iskalaad marasaa had nuucaa iskalaad marasaa marka luqadda kalis marka koowaad luqaddu way ku adkaanaysaa oo waxba dhihi kari maysid laakiin hadaad markaad waxba dhihi kari waa iska aamusto waxba ma oran karo waxna kuma hadli karo waad akaad joogtid dee bartaasa joogaysaa weligaa laakiin hadaad markaad ku hadli kari weyd aad isku khasabtid aad ereyada khasab ku tirahdid aad erey kasta isku khasabtid adugu oo aad isku aqaalisid oo ereyga aad dahdid si khaldin susax usu doona ha ahaaday aad dahdid kabacdi waxaad imanaysaa amaad noqonaysaa qof ku hadli kara dhow marka muhimadda koowaad waa trial isku day inaad isku day la timaadid isku day isku day how far the test tries after a few days and kabaad markuu isku dayo ilmaha yar markuu muddo yar kabacdi isku dayo you will see it working maalin marka bacdi arkaysa isagoo lugeynayaba ninki yaraaye maalinted fadhiga diriqa ku ahaa an running jabtana ordayba maybe you are sure it cannot be happen without trying waxaa hubaala oo adigu laftaa ku asutaa in arrinkaasi ta ku dhacdeen trial la-aantii ama isku day la-aantii inta ku dhacdeen isku day la-aanteed arrinkaasi ma dhacdeen haddiis qofkaas isku dayin inuu socdo muusan socdeen hadduu isku dayin inuu surogo muusan surogeen hadduu isku dayin inuu istaago muusan istaageen adiguna haddaad isku dayin inaad ku hadasho ku hadli maysid haddaadan isku dayin inaad luqadda isticmaasho hadhowto luqadda ma isticmaali karaysid marka marka ugu horeysa luqadda isticmaal erigaad bartid isticmaal ku hadal intaad oran karaysid dheh dabeetana hadhowto you will be fluent qof badan ahaanasaa luqaddii ku hadli kara isticmaali kara luqaddii ay u noqotay si luqadii saacadi kale barashada luqadi baale waa sida adoo baskeel fuulaya ama gaadi kaxaynaya marka maalmaha horeeya baa layidhi baskeelka waad fuushaa waa kasoo dhacdaa waad fuushaa waa kasoo dhacdaa waad fuushaa kasoo dhacdaa kabacdi waxaa noqotaa master of it baad ku noqotaa khabiir baad ku noqonaysaa marka learn a language baale barashada luqadi is like riding bicycle oo qofku inuu fuushan yahay oo kale ama uu fuulaya baskeel oo driving a car ama u gaadi kaxaynayo the first days you ride the bicycle and fall on the ground maalinta maalmaha koowaad ama maalmaha kugu horeysa baskeelka waad fuulaysaa waad kasoo dhacaysaa and ride it back dabeetana dib baad u fulaysa marka dhacdo you do so again and again saa waxaa kusoo saamaynihii marba waad fuulaysaa waad kasoo dhacaysaa waad fuulaysaa waad kasoo dhacaysaa but finally you become a master of it laakiin ugu dambeynta waxaa kunoqonaysaa khabiir wixii dee looga dambeeya oo dabad artaa adal imisa qofaa jira baabuurta kaxeeya tee qofa baskeel la wada sana imisaan waxa muddo yar qofka haduu isku dayo inuu barto uu baran karayaa laakiin maalmaha hore dhib buu kala kulmayaa inuu ina dhacdo inay wax gaadhaan inuu dakhramo inuu luxuso gaadhaan all these things ku dhacaya marka waxaa la yidhi all these things come with trial dhammaanba waxyaalahan aan soo sheegnay o dhan waxay ku imanayaan waxa loo yaqaana trial isku day and learn a language barashada luuqadina is not exception maaha mid ka hadhaysa yani iyaduna trial bay u baahan tahay trialkeedu waaxay kan waxaa isudaysaa inaad kaxaysiso maaha baskeelka luuqadana waxaa isudaysaa inaad ku hadashid dabeetana wakaa sida baskeelka ka dhow kaxaynaysaa the expertise baa la yidhi khubarada of english language luuqadda meshu waxay dhahaan you can learn english language with 3 W luuqadda ingiriisi waxaad ku baran karaysa wax loo yaqaana 3 W ama 3 W maxay kala yihiin whoever wherefore iyo waxa loo yaqaano whenever 3 W and whoever you meet try to speak english with him qof kasta oo aad la kulantid luqadda ingiriisa kula hadal waxay ku sahlaysaa markaa dhowto inaad luqadda ingiriisiga easily oo fudud oo dhaqso badan aad u baratid aad la kula kulmi W-da labaad waxa weeyaan wherefore wherever you are meel kasto aad joogtid try to speak english isku day inaad ingiriis ku hadasho ciika dhulka meel kasto joogtid ingiriis ku hadasho
تينا صدحات أمر لو يستعد نحو يوم whenever possible مركز أي معقول كون وقتين كل شيء try to speak English يسكت دين الإنجليزي كل شيء يسكت دين ولي هو حن قادنا واحد هذا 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 حلو رواي قر قرالك وحقوق وعم في عمايد القاضي كريم كرام مركا يبرش هذا السوق لغة الإنجليزية لا منان تكوي بعد مرة أما لغة الدمبا أنا بمركور نحوها برتيد منان مرها مرة وين بغدا خبرت at least لقد كبرت هل تم خلق لقد كبرت هذا حكوا هذا الشيء بالجرامر بعنا صار صوبت جرامر كل حكا عوية كرية وحلو يقان واحد قال إني سح يعني خلدي مكا عونية واحد قال كا عون ماي مركا هدي هذا محو كا هذا حكا عوية جرام وحلو كم هذا كرتيد عاد قال سخر يسح وحدنا ما هنقضى بالمركا واحد وجرامر كا عوية كو هذا مركا صوب جرامر بعنا صار أنا سمعت هذا تم خلاص ما خلاص بقى And when you are going to speak a language, the following organs, which ones to use? So I should take a look at the team. Of Kumarka Udoni in Lugat Barto, among Lugat Kuhalo and Lehi, Humna Sosa, Kuebu Samaria, Mohak Antik Amal Samarisa, Manda Samarisa, Mdega Samari, Afka Samari, Malokam Samar, so you see here, or Dega Afka, that's the Marisa. So I should take a look at the Kato of 10. جوابت سؤالك إنه واحد كحرانت هاي إنا تفهمت برش هذا اللقطة قابط وفضل إنه بنكتب إنا خفن كحرانت مرحبا حالي دي سؤالك نسبة لي حبناها أنا الدايركتر اللي يتري وحي ستوس حلو لليهين to four basic language skills وحلو يقعنا four basic language skills وحلو ندوب قارك دونا and you can learn English language through four basic language skills لقد إنك تبقى بنكتب حلو يقعنا الله استعمال هي four basic language skills I was listening, speaking, reading, and writing. Listening, it has the first priority of learning a language. Because you have to learn a language. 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 You have to مركز مقتل فهم مركز أري جدا مركز أفرت إنه يوكل جوينهن أو يوكل جوين لستنك يسبيكنك يريد خيريتنكو الله صار وحي كوا كل جوينهن أو يغير فوقهن ويكمهم سينهن الله عندهم بنا يجنوا لو بهاي هي لكن سدلوا لو بهاي صار لو ما بنا أو يسبيكن يا لستنكو لقط وكاكا فين كريان لو أقرب كافين كريان لقط هو كافين كريان صوفا فيدينكا يريدنكا يتوقف اللغات استعمالها أما اللغات كهلا بان احنا قرن وحنا اخرين ملايين ويان لكن قف عن هذه اللغات كهلا قف ان دقا قبلنا اللغات كهلا وواتق ان قف ودود لها يهي سين فرات احتاجه او اللغات استعمالها اللغات كرا او نوع خلا استعمالها لكن لبدا السي والا غو مارمان والا غو مارمان لبدا كرنا ومهيم لكن وحي مهيم يهين قف من خبرنا يو وقت لبعض وقال انه قف قلن قروا كلا واحد او qof marku luqad labaad baranayo inuu wax noqdo u baahan yahay inuu wax qoro u baahan yahay inuu arimaha soo baahan yahay marka ayagu waxay muhiim u leeyihiin muhiimad u leeyihiin ama u fiican yihiin qof marku luqad labaad baranayo halka labada kubad ay markasta ayagu muhiimad gaar ah leeyihiin markasta marka luqad baranayo labadaasi waa laga maarmaan ku hadalka iyo dhageysigu waa laga maarmaan waa laga maarmaan dhageysigu waa leeyahay is the most important factor of learning language waa qodobka ugu muhiimsan ee barashada luqad waxa loo yaqaan listening speak kuna waxa la weeyay waxa weeyan baa is the second most important one isna waa kalabaad ee ugu muhiimsan and it is waxana weeyan baa the one which allows you to speak a language and communicate with others speak waxa ka ku ogaanaya baa leeyay adiga inaad luqad ku hadashid kuuna sahlan inaad dad la xidid oo kala la xidid dad xog dad kala wadaagtid xog dad ku bandhigtid waa speaking ku sahlaya hidan raytum baa leeyay labadana are good for second language yagu waxa u fiican baa qofka ku luqadaha labaad baranayo and for five letters ama qofku markuu xoolo dheerada xarun casa u doonayo radio and speaking is good way to learn a language speaking is better than the other ways to learn a language speaking is the best of all ku hadalku waa hab wanaagsan qof loo baran karo ku hadalku waa hab ka wanaagsan hab kale luqad aad baran karto ku hadalku waa wax ugu wanaagsan ama ugu wanaagsan qof baran karo and I can ama video gan introduction ka inta sayir uu yahay and han مر لبعض يا مستحات يا مر فرد إذا كو وانا يا أو دش يا مخاد لوقت برنس إن أدخل هذا اللغات لوقت هذا دم كوه هذين لوقت متقاعد برشاد اللغة دي واقو هذا سؤال توا
luuqadda marka qofka luuqad laga qiimeynayo ama qofka luuqadda laga cabirayo sida hore sheegnaba qofka waxaa lagu cabirayaa wuxuu ka isticmaali karayaa luuqad waxaad ku leedahay oo aad luuqadda ku leedahay keliya waxaad ka isticmaali kartaa ama afka koran kartaa waad ku leedahay إن شاء الله دي لا يرهدو وحنو بس يعني بقى لنا عشرة معسلة لنا دي إلها أود لا ينمو برضو معاني في إنه هري إنه كتب شيء محمد حسن حاجي في نقص ولد زمان بيدني لها دي لا يرهدو and فيديو كان interaction كان خاص يوم وكان يا دي لا يرهدو وبالله توفيق.